dowladaha Turkiga iyo Britain ayaa shaaciyay inay kala saxiixdeen heshiiska ganacsiga xorta ah, iyadoo London ay u diyaar garoobayso inay dhammaadka bishan si rasmi uga baxdo midowga Yurub. Heshiiskan oo dhaqan geli doona 1-da bisha Janaayo ayaa kor u qaadi doona ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya oo sanadkii 2019 ka badnaa $52 bilyan. Wariyaha V O A qaarada Yurub Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan magaalada London nooga soo diray. ingiriisku waxa uu yurub ka baxay 1-da bisha January, laakiin weli waxa uu u hoggaansanaa xeerarka ganacsiga midowda yurub xilliga kala guurka oo ku eg dhammaadka bishan December. waxa uu ka mid yahay heshiiskani qaar badan oo ingiriisku uu ku dadaalayo inuu caalamka la yeesho markay ka baxaan yurub. waa dhuun uu ka neefsan doono wasiirka ganacsiga Turkiga Ruhsar Bekan iyo danjiraha Britain u fadhiya Ankara Dominic Chilcot ayaa heshiiska saxiixay. Turkiga waxa uu ku tilmaamay heshiis taariikhi ah, laakiin Britain ayaa labada dhinac Ankara uga baahi badan heshiisyo noocan oo kale ah. waa maxay haddaba badeecadaha ugu badan ee labada dhinac kala iibsan doonaan, gaar ahaana Turkigu? su-aashaasi ayaan weydiiyey Cantar Maxamed Ismaaciil oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. heshiiskan cusub ee ay galeen waddankan Turkiga iyo waddanka Ingiriisku waa fursad weyn oo u soo hoyatay waddankan Turkiga. Sayna ogsoonnahay, laba dal marka ay heshiis ganacsi galaan ama ay fududeeyaan ganacsigooga, waddan weliba waxa uu faa'iidaa waxa uu soo saaro ee uu haya oo iib geynayo, iyo waddanka kale alaabtiisan uu iib geeyey sida ay suuq uga hesho. Turkigu waxa uu sameeyaa oo uu soo saaraa dhammaan baahiyaha bani aadamka, wax kastoo bani aadamku u baahan yahay, oo la kuwaalatiya alaabtii lagu sameynayay Ingiriiska dhexdiisa se ka qiimo jaban. Ta koowaad waa qiimihii, alaabtiina waa isku kuwaalatii. Marka qofka Ingiriiska jooga ee Ingiriiska u dhashay, marka labadii alaabood ay isbarbar yaalaan, alaabtii lagu sanceeyey Ingiriiska dhexdiisa iyo alaabtii Turkiga uga timid ay isku kuwaalati yihiin, si ay kala qiimo jaban yihiin, qofku waxa uu qaadanayaa 10%. Turkigu iyo midowga Yurub marar badan ayay siyaasado isku biyadiidi, welina waxaan heshiis laga gaarin inay Ankara xubin ka noqoto midowga Yurub. Turkigu haddaba siyaasad ahaan intii ayuu ka faa'iidayaa heshiiskan marka laga yimaado ganacsiga? waxaa xasuus mudan Britain inay artiga Turkigu uu doonayo inuu kaga mid noqdo midowga Yurub ay siyaad ah u taageeri jireen. Maxamed Ibrahim Mihrare oo ka faallooda arrimaha Ingiriiska oo degan magaalada Glasgow ee madaqada Scotland ayaan su-aashaasi weydiiyey. heshiiskan UK oo ay wada gaadheen Turkigu ee saameyntiisa ugu weyni dee waa xagga ganacsiga. Markii hore siyaasad ahaan UK waxay taageeri jirtay inay Turkiga ku biirto midowga Yurub, si weynna waxay dabada uga riixi jirtay ka mid noqoshada Turkiya midowga Yurub. tan iyo markii ay wadahadallada rasmiga ah ee ku biirida Turkiga ee midowga Yurub ay bilaabantay 2005, xitaa iyadoo UK u codeysay inay midowga Yurub ka baxdo, ayaa haddana Ra'iisul Wasaare Johnson oo waqtiga ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee UK waxa uu taageerayay ku biirida Turki ee midowga Yurub. heshiiskan ganacsi ee UK iyo Turkigu hadda kala saxeixdeen waxay Turki ka heli doontaa waddan ah dee hormoodka reer galbeedka oon isagu dhaleecayn doonin siyaasadaheeda dibadda ee ku dhisan muruq muujinta. taasi waxa ay ka duwan tahay dhaleecaanta ay waddamada kale ee reer galbeedka ay sida midowga Yurub oo kale ay u soo jeediyeen Turkiga ee la xidhiidha xagga dimuquraadiyadda, dib u gurashada xuquuqda aadamaha, iyo siyaasadda dibadda. dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in heshiiskan ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 7,600 ganacsi oo laga leeyahay Ingiriiska oo badeecado kala duwan u dhoofiya Turkiga. labada dalna waxa ay sheegeen in heshiiskani uu albaabada u furi doono heshiisyo waxtar leh oo kale oo labada dhinac ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow.